kulanti wacan halkan waa heeraween dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu mira dhale wada hadal ay la yeesheen maamulka Puntland oo dhowr bil ka hor ama dhowr sano ka hor xiriirka u jiray dawladda federaalka Soomaaliya warkan waxa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud wasiir Xasan waxa uu sheegay in uu mira dhaleen wada hadallo dhexmaray dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo si weyn dawladda Soomaaliya uga soo horjeeday muddooyinkii ugu dambeeyay wasiirka faahfaahin rasmi ah ma uusan ka bixin wada hadalladaas goorta la yeeshay iyo halka lagu yeeshay iyo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey laakiin wasiirka waxa uu sheegay in rajo weyn ay ka qabaan isu soo dhawaashada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland wasiirku waxa uu intaa ku daray in lagu rajo weyn yahay in la dhameystiro waxyaabaha madmadowga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland u dhexeeya maamulka Puntland ayaa horey waxay xiriirka u jirtay dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ay sheegeen in gabi ahaanba inaysan ka qayb galin shirarka maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee iclaamiyaan kuwaas oo qayb ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya lagu qabtay shirkii ugu dambeeyay oo looga hadlay arrimaha madasha wada tashiga qaran iyo sidoo kale shirka ay yeesheen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka waxaa ka maqnaa maamulka Puntland kadib markii ay diideen ama ay si weyn uga soo horjeesteen go'aanka ay qaadatay dawladda Soomaaliya warka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda waxaan ka soo jawaabin madaxtooyada maamulka Puntland madaxtooyada maamulka Puntland ayaa la rajeynayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan warka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya kaasi oo ahaa in la xaliyay midmadowgii ka dhex jiray ama khilaafkii u dhexeeyay Puntland iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen muddooyinkii ugu dambeeyay go'aanka ka soo baxay dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyeen arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dalka oo baarlamaanka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ka beddelay go'aankaas dawladda Soomaaliya ayaa si weyn waxa ama maamulka Puntland ayaa si weyn arrintaas uga soo horjeestay sidoo kale maamulka Puntland ayaa beesha caalamka wuxuu kala hadlay in mashaariicda la siiyo maamulkaas in aan la siyaasadeyn oo dawladda federaalka Soomaaliya laga la hadlo sidii Puntland ay u heli lahayd xuquuqdooda rasmi ah kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo warqad gaar ah u diray xubnaha beesha caalamka oo kala hadlayay gargaarka la siiyo Soomaaliya iyo sidii maamulka Puntland xubintooda ama qaybtooda ay u heli lahaayeen Puntland ayaa laga rajeynayaa inay warka soo saarto hadalka ka soo baxay dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka kaasi oo ahaa in la xaliyay madmadowga ama khilaafkii u dhexeeyay dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland wixii warar ay ku soo kordho wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawada kala socon doontaan Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo